lay baan soo galay insha allah maaragtay waxaan ka doonaa kulay arrimaha Soomaaliya iyo maaragtay Masar u dhaxeeya iyo Ethiopia ayaan ka hadli doonaa insha allah horta Soomaaliya qabrigeedii Masar baa qoday daahira waxay qoday qabrigii Soomaaliya lagu aasi lahaabay qoday daahira intay qabriga qoddo qabriga dabadeedna qaahir ay ku noqonaysaa qabriga Soomaaliya dabadeed qaahir ay ku noqonaysaa taasi waa tu la wada hubo oo iska cad warku waa cad yahay daahira waxay diyaarisay qabrigii lagu aasi lahaa Soomaaliya way diyaarisay qabriga Soomaaliya dabadii daahira waxay ku noqonaysaa qaahira they don't care about way diyaarisay qabriga Soomaaliya lagu aasi lahaa waa saan arkayna wuyaan waxaa noo muuqday ummadda Soomaaliyeed in loo soo hogaamiyo waxaynan waxba uga casayn loo soo hogaamiyo horta wax aad iyo aad looga xumaado weyaan waayo ninkan waalan la leeyahay Xasan Sheekh la leeyahay ummadda Soomaaliyeed kadeed buu soo hogaamiyey ilaahay ka badbaadiyaan lana qaahir hadday wax qabanayso waxay u qaban lahayd falastiin rafax oo agteeda ay u qaban lahayd hadday waxuun u qabanayso faa'iidoon hadday leedahay Soomaaliya laakiin inay qabri u qoddo oo ay aasto oo ummad Soomaaliyeedna raalli ka noqoto in la aaso waa wax aad iyo aad looga xumaado laakiin ummad Soomaaliyeed weli warkeedu ma caddo ummad Soomaaliyeed weli warkeedu ma caddo oo weli ma aynan odhan qaahir aan taageerayna ma odhan qaar ka soo horjeeda waan arkaynaa oo maaragtay gobollo ka soo horjeeda waan arkaynaa laakiin qaahir atay ugu talagashay Soomaaliya inay qabri geliso waa ugu talagashay Ethiopia marnaba kama labalabaynayso tallaabo ay qaado kama labalabaynayso toddobaadadan soo socdaan sugaynaa ma dheer welibana Ethiopia ta koobaad waxay ilaashanaysaa baawarkeeda geeska Afrika ilaan iyada baawar hadday Masar meeshan ku sii raagto Ethiopia baawarkeeda way waayay waa ta koobaad weeyaan talabaad in Ethiopia maaragtay la burburiyo oo Ethiopia la yiraahdo burburto oo Masar abaabusho oo maaragtay ogaadeenkii la soo ururiyo oo la yiraahdo ogaadeen waa la ogaadeen wax la yiraahdo raadiya aan maaragtay anagu ma naqaan dhulka ogaadeen meesha ku yaalle raadiya la yiraahdo yaa dhici doonta ta saddexaad Ethiopia xaq bay u leedahay inay difaacdo dalkeeda iyo dadkeeda cid ka horjoogsanays ma jirto waa saddexdaa shay waxaa ku qasbaya Ethiopia inay xoog adeegsato oo xoog military adeegsato sidii maaragtay maxkamadihii iyo maaragtay wixii ka dhacay Ethiopia tabtii oo kale inay Ethiopia adeegsato waa laga maarmaan waana farq saddexdaa shay iyo Ethiopia maaragtay dani ugu jirtaa ta koobaad inay baawarka aynan waayin geeska Afrika baawarku waxa weeyaan Ethiopia number 1 geeska Afrika yaa baawara Ethiopia baawar seena u waayin baawarkeeda inay maaragtay dagaal gasho oo Xasan Sheekh meesha ka qaado oo maaragtay kuwa la shaqeyn kara ay meesha dhigato tabti Cabdullaahi Yuusuf weeyaan talabaad in maaragtay Egypt ay maaragtay Qaahira ku hubayso niman ogaadeen meelaha Huawei ku warwareega oo Huawei ku shaqeysta oo maaragtay dhaa ogaadeen wax la dhahay yiraahda in lagu hubeeyo oo maaragtay Ethiopia khalqa la galiyo waa talabaad taas dhaxadna maxay ahayd difaaca dalkeeda iyo ummadeeda Ethiopia danta ku qasbaysa in ay talaabo cad qaado talaabo cad oo laga mahadinin inay qaadaan loo baahan yahay
dhawaana way qaaday, waad arki doontid. Qaahira laakiin waxay diyaarisay qabrigii Soomaaliya lagu aasi lahaa, way diyaarisay Qaahira. Qaahira Qaahira iskaga noqonaysaa. بعد القبر الصومال قاهرة ترجع إلى القاهرة. بعد القبر الصومال لما دفنوا الصومال قاهرة بترجع إلى القاهرة. وحبك ما قال لي يضرب هذي الدم ووضع أو يمد الصومالي الدم بانوض عليه راي ورمعي وقبا ويدي رفع ذلكت إذا tani agteeda maxay ugu qaban weyd Soomaali halkeeba Soomaali af Carabi kuma hadasho Soomaali Carab ma aha waa dad madow waa afrikaan ma aha Carab kuwii Carabta ahaa iyo maalin kasta halka aan ka daawanayna bariisna siiyay dhimanayay bilaabiya waa Carab afkuraatay ku hadlaan waa isku dad waa isku dhul waa isku sinji maxay u gargaari weyd ma layga dhaadhicinaya qaahira waxay Soomaaliya iyaa ka fiican Falastiinta ma Soomaaliya ka fiican for why what reason isku afun ma qaahira iyo Soomaaliya isku af ma qaahira iyo Soomaaliya isku sanji iyo isku waji ma baad reeso and Soomaaliya qabrigeeda waxa qoday qaahira qoday believe or not qabriga Soomaaliya waxa diyaariyay qaahira iyo al-sisi ba diyaariyay kafan inta lagu duubay lagu ridi bacdal kafan qaahira baatirka ila qaahira baad shuf waa taso socoto weeyaan in arkayna hadda warada Ethiopia talyaani ba kari waayay oo gumaysan waa sida Afrika kale sida Afrika ayuu gumaysan waayay Italiyaani Faransiis ba kari waayay Ingiriis ba kari waayay waddanka Ethiopia la leeyahay ma waddana Qaahira iyo waxaan ay u maareeyay u barar baraqlaysa ma history egg Ethiopia history bele Ethiopia Qaahira biyo uma ka barash markii la gumaysanayay Ingiriis gumaysanayay Afrikada Faransiis gumaysanaya Afrikada ee maareeyta Afrika la wada gumaysanay Ethiopia waa la gumaysan kari waay shan sano uu isku dayay inuu Ingiriis inuu baalki gumaysto Talyaani shantii sano wixii ka kala dhacday waa looga ummada Ethiopia ummad qoman ma historical people weya ummada Qaahira intay soo qaadatay reer Fircoon ay intay soo qaadatay yiraahdeen halkana waxayna Soomaali bay aasayaan qabrigay Soomaali u qodayaan unbay ku ridayaan hadday Soomaali taageerto weeyaan laakiin oo gobollada Soomaaliyeed way ka soo horjeedaan in maaragtay Qaahira ay meesha timaado waa laga soo horjeedaa gobollada Soomaaliyeed oo dhan waa laga soo horjeedaa hubkana way qaadanayaan wayna la dagaalamayaan ciidamada masaarida masaarida waa la dagaalamay waad arki doontid aqlabeeyleeda ummada Soomaaliyeed si xasan sheekh ma حسن شيخ والنعس نين فكرة ماها ونين بايع مشترى ونين السياسة وحبك القرنين بالباب يا قبر يوقظه يو ما عرفتها يا قانا حسن شيخ قبر يوقظه يا بالباب يا العقاها وقرانا يو يو يا قانا حسن شيخ حسن شيخ وحب بولتك هوا يراتي مقرن ما تهديه بولتك قرانا يو قاهرة ما كينين هالكت ولو دوكسون ياي افريكا يونيو يونايتد با يا اوكسون يونايتد نيش كو اوكسون ياي وخا ككل دخهيا ايتوبيا يا مصر وخا ككل دخهيا وا لوغ ياي دبكا يا كوريداي امه الصوماليت قبرغا يا كوريداي امه الصوماليت حسن شيخ يا مدعومك يا كوريدي هادو لما اورن كار ايتوبيا نا سو ويررتي ايتوبيا اذا كيتوبيا نا لاي اذا كيتوبيا سن نغو سميه ما لما اورن كارو وافيف haddaan inis sheeg lama oran karo deke soo gaamiyey iyaa maaragtay Soomaali sheeganaya oo xasan gurguurta oo maaragtay marxuunka ee meesha maaragtay meed ma kacay oo cararay laha haduu meedadkii haday wada kacayaan meedadkii ogaadeen haday wada kacayaan waa kila meed ba kacay oo cararay laha Soomaa meedadku haday kici doonaa waa arki doontii
ilaa meydka kacay uu noo sheegayo marxuumku ma ahayn meydad horemaan waa meydadka soo socda wuxuu noo sheegay marxuumku hadda meydadku way kici doonaan xamayd baa kacaa carre waa kinala ma hadda dhegayso Itoobiya kama labalabaynayso inay maaragtay tallaabo cad ay qaado de waxa ku jira amnigeeda waxa ku jira jiritaankeeda waxa ku jira maaragtay amniga waddankeeda iyo amniga ummadda Soomaaliyeed ba ku jira military Itoobiya inay qaadaan tallaabo cad waliba si degdeg ah laga labalabayn toddobaadkan gudihiisa waliba wax la isku qariyo ma jiro qaahira way diyaarisay qabriga Soomaali ay ku aslaad way diyaarisay qabriga dabadii laakiin qaahira waxay ku noqonaysaa qaahira ay ku noqonaysaa qabriga yaa lagu yaa diyaariyay qaahira diyaarisay yahay Sheekh baa diyaariyay qabriga ummada maaragtay lagu aslaa Soomaali wax leh lama dafanu qaahira tirgu ila qaahira tayyar qabru Soomaali tawadu xuso darkeysiin qabrigi Soomaaliyeed waa la diyaariyaa diyaariyay qaahira diyaaris yaa hadhu lagu eedeyn doona macid Itoobiya na soo weeray baa loodan doona macid Itoobiya na laayay baa loodan doona macid Itoobiya halka dagaalamaya loodan doona maxaad oodan doontaan ummad Soomaali maxay oodan doontaa maanta waa dharaar waad arkaysaa baashi oo cad iyo koor taal maanta haddaad ka hadli weydid ood gobolada aad tahay maarta gobol kasta oo tahay oo Soomaaliya aad oran weydid war dabkayga la bayd war aanu ma gubanayo war qabri ay waasin haddaad oran weydid oo gobolada Soomaaliya ay dhamaantood wada kici waayaan oo ay koor tagi waayaan ee adeer wixii ka dhaca ya qaadaya xasir ba qaaday iyo marxuunkii meyd ba carray lahaa meydad badan ba hadda carari doona hameedad badan iyo hadda carari doona ilaa gurgoor meed baa carari buu lahaa ninku hameedadkii cararay uu sheegay hadda meedadkaas wada carrayaan qabiga laga soo bixi ha madaafii kulku isku garaaco taankigu uu maalki yeesho diyaaradu ay baashi yeelato de qabuurtu way kici wayna wada carari marxuunka sheegay Soomaayn qaladaad dhigayso ana waan leenahay dawladda Itoobiya zaare mbowsada labbaajo andanya east africa kibirun matabaka labbin tawar raisa ye east africa balaynat matabaka labbin east africa balaynat ko ethiopia no yazi ya balaynat zare na talen giddi honal irmija mawasad bas hasan sheikh la irmija mawasad giddi do makalakaw baad chukay magbaad alabad baad chukay magbaad alabad ware min asfalun kaum bora amistishi no amatu dar lim amistishi wata dar amatta gibs okay amistishi min amistishi min dino ethiopia wata dar sin tishino yallo ya afrika kand afrika balaynat matat ethiopia matat atchilu agaraachin labadabad babafusum aychal ehe ulattu madraga alabat ethiopia mangist baachuka irmi jama wasal alabat kadmo tanagar kudine kadmo taw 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 ara taw ischi goma abatash ichi goma ma matanafas alabat sint gizero intin yal sabinnat attanko zare amistishi watadar mugdisho lay matta ኢትዮጵያ ለመበደበት ስለዚህ ኢትዮጵያ መከላከው አጭቋይ እንትን መግባት አለበት ያለን ሁሉ መጠቀም አለበት የፈለገው ሐሰን ሼክ ከቦታው መነሳት አለበት ሌላ መንግስት መተካት አለበት ያ ካልሆነ ልክ እንደ አብዱላህ ዩሱፍ ይሄን ማድረግ አለበት ኢትዮጵያ መንግስት አንድ ነገር ከሰማችሁ ማለት yan kala ragachu nage wenum kana goda minamin kalachu ya isat agarachu usti gabal selezi azukair mija mo sada labachu ya selagu edayn doona somalia qalqalka soo galay ma lagu edayn doona ethiopia wamay
Itoobiya haba yaraate wax eeda oy qaadayso haba yaraate ma jirto. Waayo war 30 sano Itoobiya ummadda Soomaaliyeed bay ilaalinaysay 30 sano wiilal Itoobiyaana oo maaragtay tuuta xidhan ayaa u dhimanaya ummadda Soomaaliyeed Masar halkay joogtay. Halkay joogtay Masar. inta ummadda Soomaaliyeed silic iyo saxariir maraysay Itoobiyaana silic iyo saxariirta way la maraysay kolay al-shabaab ka difaacdo kolay maxkamada ka difaacdo kolay ittixaad ka difaacdo Itoobiya Soomaaliya iyay garab taagnayd. Halkay joogtay Masar. مسرح كيف جوكت؟ والسلام عليكم. عليكم السلام صاحب الله يفهمك جرايز. اي. إيطوبيا هل كيف جوكت؟ ما دانا ان مسرح كيف جوكت؟ انت إيطوبيا لن رفنيسي شعبك الصومالي نبدو ذا امنقو ذا وحوردن باي هنتدو ذا وحوردن باي لالنيسي نفتو ذا لالنيسي إيطوبيا مسرح كيف جوكت؟ war imisa ciidan Itoobiyaana ku geeriyooday ma magba la weydiisay Soomaaliya mag bixiye miya lay wiilasha Itoobiyaanka ee maartay ku idin geeriyooday magtooda bixiye miya lay lama oodo baasuki la ridayay maartay baalkii lacagtiisa bixiye miya lay waa maya tangiyadi gubtay miya lay hala bixiye lacagtooda waa maya abaal ka darka inta leeg ee ilbu Xasan Sheekh la yimid Itoobiya haday Xasan Sheekh maxkamad keen weeydo way dhimatay haddii xaqiiqadii maxkamad keen weydo oo ay ka shubi weydo inta taangiga gubatay inta wiilal ee Itoobiyaan ay u dhimatay waddanka ay Xasan Sheekh ka shubi weydo wallahi Itoobiya wax dhimatay weeyaan wax dhimatay weeyaan talaabad baa loo baahan talaabad iyo loo baahan yahay baa suqayr midja nege adellem korogada adellem entin adellem ba sukay irmija mo sada alab agara chilla madan worola anilu yefallagayum Xasan Sheekh tayzo wora firdibet mamtad alab kasa umata yakalabin sinti Ethiopia li joj moto alla Somalia alla Somalia ismi moto al sinti tanki takatla Ethiopia wusti ya hulu nagar Xasan Sheekh makafal alab ijinnaka finji tayizo Xasan Sheekh wareysi beed magbaadale Xasan Sheekh wara firdi beed mamtaat aalabad marxuun mi baalu heen tagla minister maama minister mina mi baalu heen dazimblo ba intene ba bahil mi meedo hulatum wara firdi beed mamtaat aalabad yenya makalaka ashukair mijja abi ahmed makalaka un intin mastadal intin awaj mastadal tizad mastadal Xasan Sheekh mulmayas lekin Abdullah Yusuf lekin dal shabab yaan tinum ya tokoda tarma tin lekin da zair mijam wosalal yaan wasdum kalen agarachim bidibid us tigabal ine abzu nagar nom samaw buzu nagar nom samaw mangista ay samaw ine samaw unat ka falagaach awni azagajou aw enelef no minna zagande minna zagajou aw enelef na statakalen minna minna statakalen yalun ya demo unot yonal ine zare no mun ine wushet alaw sile wushet ba fusum alaw kul ahum ka Xasan Sheekh na en ehe dan anta takal minister mi balaw qidachou aw enelef madarajetlo eno kraach ina aldabgum lo kamanu maldabgum lagarachinom nikom lagarachin bitibitan fakdu selezi inesu azagaju dorel orelef azagaju dorel Ethiopia mangist and yetale salal abdurjit yetale ina batam germany nagar salal abdurjit samtono zimilaw wayndel e nagar nate alsamachu thank you adan thank you adi bomata ko Ethiopia salal abdurjit inate alsamachu me nagar ina min nagar nagar o wenelef inda zagachu alsamachu zainab thank you that very much ይሄ ነገር አልሰማችሁም ወይ ሰማችሁ እንደዚህ ማለት
እንግዲህ እኔ ብዙ ሚዲያ ነው የሚያየው፣ ብዙ ወሬ ነው የሚሰማው፣ ብዙ እንትን ነው የሚሰማው፣ ብዙ ምስጢር ነው የሚሰማው። ካይሮ ያ መሳሪያ ያመጣችው መሳሪያ ለሌላ አይደለም፣ ለኦንልፍ ነው ያመጡ። ትሰማላችሁ፣ ነገ ያ መሳሪያ ሁላ ታንኪዩ ቨሪ ማች ታንኪዩ። ያ መሳሪያ ሁላ ለኦንልፍ ነው ያመጡት። ኦንልፍ በዚህ ያለፈው ሰሞን ያደረጉት ንግግራቸው ጠቅላላ ይሄንን ነበር። ናይሮቢ ላይ ያደረጉት ንግግር፣ ጁባ ላይ ያደረጉ ንግግር፣ ብዙ ያ ሁሉ ንግግር ይሄ ነበር። ስለዚህ ኢትዮጵያ መንግስት ምን እንደሚያደርግ፣ የእኛ መከላከያ ምን እንደሚያደርግ፣ ይችን ሀገር እንዴት ነው የምጠብቀው፣ አብረን እንጠብቃለን። መከላከያ ብቻ ሳይሆን ሁላችን አዋቂ ከሆንግ ጆሮ ጠቢ ከሆንግ ሁላችን አብረን እንጠብቃለን። እቺ ሀገር በፍጹም አትበታትንም። ጥላቷ ደግሞ መደምሰስ አለብን። የውስጣችን ሽኩቻ መቆም አለበት። ከም በኋላ ኢትዮጵያ ውስጥ ሽኩቻ አለ፣ ያው ሽኩቻ መቆም አለ፣ አገሩ ለአገሩ መቆም አለበት። ከም አሁን አገር ለማዳን ነው። ዘይነብ ታንኪዩ አገር ለመዳን ነው መነሳት አለባችሁ። ግብፅ ኢትዮጵያን በጠበታትን ያለው ምናምን ነው የምትለው ሀገይ ከከንተ ይታልካ መወጠን ከተልያኒ ከሪዋይ መወጠን ከእንግሊዝ ከሪዋይ መወጠን ከጉሜይስ ከአፍሪካ ወደ ጉሜይስ ቶርነን ከሪዋይ ኤው ጉሜይስን ዋይ እዬ ማንተ ያለዳ መሰር እዬ ማረተ ኩዋፍ መርሑማ ኦ ሞቅዲሾ ፈርዲያ ኢትዮጵያን ያካትካኔና ኢትዮጵያን ማረተ ዝኩ ሰመኒ ነው ባላቅ ልሕመዳ ታወዛ ያ ኦይ ዶና ኦይንቲ የኩተን ባይን ኦይን ዶና አይር ጆክ ባለ ኦይንቲ የኩተን ባይን ሚሊተሪ ኢትዮጵያ ዋዲያር ዋና አርኪ ዶን ታንቶ ዶባት ከን ጉዲ ሂሳ ሐሰን ሼክ ኦ ማህለ ማህከማ ዳዮ አን ማ መርሁን ኮላ ማህከማ ዳዮ መይደት ከውለ ወይ አራረን ኦ ለይዳ አራሪና ያዳርክ ዶንቲ ዋዳርክ ዶንቲ حسن وليبن مكتي من الترجع إثيوبيا يا لقى شو بيوليبن واي كمبنية بدن بولي ياي لقى بدن هو هاي سا لقى سا صورن مقبلو قادني ها مقبلو قادني تاوان دي نكسوناتين سومالي عدو طول وي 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 ورن ايسا إثيوبيا نوارد إثيوبيا سن نغو تلي إثيوبيا تن تلي آدر وركاس دي مرشقين ايو ما تلي دي شك ninka Itoobiya doon doontay ee Itoobiya masar u soo adeegsaday masar ay cadaw yihiin oo adduun weyn u og yihiin oo maaragtay beesha caalamka ay og tahay Africa United og yahay inay masar iyo Itoobiya is arkirin ay maaragtay u soo gaamiyay kaasa cadaw ah kaasana maaragtay qabrigiisa loo qoday qabrigaan ayaa qoday Qaahira qoday qabriga Qaahira Soomaali u qoday Qaahiraad weydiinaysay wixii ka dhacay halka qabriga Soomaali lagu ridi laha maareeyay Qaahira qotay de Qaahira umba la weydiinay Itoobiya lama weydiinay Itoobiya waxba lagama weydiinay qabriga Qaahira qotay kolka ay haysto Soomaaliya iyadu Qaahira iskaga noqonaysa de ninki dhoof ku yimid ba geerado dhibaysa keebu dhoof ku yimid ya dhoof ku yimid ma Qaahira dhoof ku timid say Itoobiya Itoobiya halkanay degan tahay wadankeedii bay degan tahay waa isku dad baan nahay isku afrikaan baan nahay isku madow baan nahay isku sinji baan nahay isku san baan nahay isku waji baan nahay isku hadal baan nahay isku dhaqan baan nahay ninki dhoof ku yimid yay geeridu dhibaysaa Qaahira gu dhoof ku timid Qaahira yada dhoof ku timid geeridu yada dhibaysaa حسن غرغورت لكن محكمه با سويسا ادون ديمن محكمه وي سويسا ولارك دونتي سيدي الشيخ شريف لا دافي الشيخ شريف ولا دافي زكمر الشيخ شريف سكو علي نور اسك سوو ما ارتي بنا كاغا اسك مر مركي لغا قادي ميشا الشيخ شريف واخا لمور واي الشيخ شريف وا نناغلي له نبولوتك نيا قانا ني واخ ددكن لا هادلي قانو كاني ما يقان اغلينا مالا بدنا لما هادلي قانو كاني محكمه waxaan maxkamad ahayn haba yaraato lagaysan kani ma jirto waliba waxa laga shubi
intii nin ee 30 sano ku geeriyootay ee ciidanka Ethiopia, halyeeyadii Ethiopia ee geeriyooday, magtoodii oo dhan waa laga shubay, xoolo badan oo waysa. Ama magtamo wada bixin karayo, inta uu karo waa laga shubay.